بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقراد محمد ويدن كلاس وحد الله يهل كي سيارين أن دور قدب بارس دول تاقية سودو هذا سوى عن مي مغلسان نبايو أنو دور قدب بان دون يأينا ندين ويديو dowr ka qodobna waxay ku socdaan waliba hadalkaygu oo ku socdaa madaxweynaha ama ninkii dalka loo doortay waa qodobe in badan hadalka waxa soo noqnoqonaysa gar xajis baa sidan yiri ninka isgaarsiinta gooyay nin reer Hebele buu ahaa ninka halka waxa sameeyay nin reer Hebele buu ahaa horta waxaan leeyahay gar xajis ma ahayn hoggaankii ciidanka ma ahayn arrimihii gudaha ma ahayn jirankii booliska militariga baan leeyahay ma ahayn madaxweynihii ma ahayn taliyihii ciidanka guud ee bariga waxa horta halkaa loogu tiigaalaa waa nacasnimo iyo neec baa la yidhaahdaa hal qodob baan idiin sheegayaa halkaa ciidanka waxa ka soo gaaray soo dhowow xirsi cabdillaahi calow halkaa waxa ka soo gaaray ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland adeer madaxweyne ku sheega ninka meesha inoo fadhiya wallaahi dhinacaana kama xigto dhinacaana kama xigto dadka isaga shakhsiyan taageere ee isla ku asturbaan ka mid ahaa oo taageero bal ku ilaaliya meesha isaga loo doorto fadhiye dee ku ilaaliyo yaan ceebidin ka raaci baan kow ka ahaa laakiin maanta adeer waxa 25kii bisha dhacay adeer ninka dhinacaana kama xigto dhinacaana kama xigto dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa war madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay markuu hadlayay ilmada iyo xaaska qubaayay wixii meesha ka dhacay daadir inooma sheegin wax alla waxay u dhaceen sababay ku yimaadeen waxa keenay adeer idin muu sheegin ilmayaxaas kaloo idiin bilaabo annagu ilmayaxaas dee uma jeedno ilmayaxaas buu idiin bilaabo kaana looma fadhiyina qodob waafiyo balbalaadhan ayaa laga rabay dagaal labaad oo kale uu cilaamiyey sababta loo dagaalamayo marka labaad ee dadka loo ururinayo inuu dee dadka u sheegaabay ahay waa waxay waxaasay ku dhacday saasay ku dhacday saasay ku dhacday waa in dagaal labaad loo diyaar garoobay adiyadaasa dhacday kamaanu hayno ilmayaxaas kale la weyslakaayo soo dultay taa waxaan leeyahay arrinta iyo 25kii bisha waxa dhacay ninkaa dhinacaana kama xigto dhinacaana kama xigto qodob kale yaan been laydinku akhriyin iyo kaadibnimo iyo nacasnimo qaan gaadhay yaan laydinku akhriyin ciidanka isaga amarka siiyey isagaa yidhi soo baxa oo kaalaya og igu wallaahi isagaa yidhi waana waraanu soo midhibtirnay adeer qof walba eediisa waa in loo xambaariya isaga ayaa yidhi soo baxa ninka samaroon amarka siiyey taliyayaashii ciidanka meesha wixii ka joogay amarka siiyey yidhi soo guuro oo kaalaya taasina isaga ayay dul taallaa qodobka kale sideed bilood baa ciidankaasi gooja cadde ku xaraysna 6 jeer hore leef waxaan kaga hadlay war ciidankan maxaa loo sii deyn waayey waxaan idiin sheegay waxay ciidanku ii sheegeen waxay yidhaaheen meel baanu ku dagaalannaa markaanu qabsanno ayaana lagu yidhaahaa dib uga baxa ayaanu ku dhimannay ku dhaawacno ayaana lagu yidhaahaa dib uga baxa waa goobihii laascaanood u dhowaay isagaana odhanayay dib uga baxa waaye waxay yidhaahdeen iyadoo hub nooc kasta naloo adeegsanayo nala soo weeraray ayaanu isnaa hubka waaweyn staaro adeegsada ha adeegsanina baa nalagu yidhaahda bal adigu ujeedadan garo waaye Muuse Biixi 8 bilood buu ciidan sidaa ugu hayay meel oo darxumo iyo nooc waliba soo food saarto annagu aanu sidaa wax u ogtiin aanu si ka sii daran 100% aanu wax u ogna oo ciidanka waxa ku dhacay aanu ogna haddaba iyadoo aan laydiin sheegin waxa 25 ka dhacayo waxa dhibaato taagnay iyadoo aan laydiin sheegin iyo sababta arrintani u dhacday oo wuxuuba dhakadiisa tahay ayaa haddana iminka ilmayaxaas kale laysakiin soo hortaagay waayahay waxaa la ii soo sheegayaa in waxaa la ii soo sheegayaa in caynaba horta maya aan dhammeeyo
waxa la igu leeyay Muuse Biixi waa nin adag ragu doortay wuxuu dirtay ayaa jiricsan in kaahiniyo hebeliyo hebeliyo warada isaga qashina oo qashina qashinkiisu urursada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kama xishoonayno wallahi isaga qashina qashina qashinkiisa wayaqa dalka ma isaga ayaa loo doortay saadeer kay dhaka dheero in ka hino sa isaga taagan oo eentoy waxa siyaasadiisu tahay tii 1927kii aadeer Muuse Biixi Cabdi siyaasada maanta taagan ee 2023ka taagan igu wallahi lama jaan qaadi karo oo in ka hin lama jaan qaadi karo oo hebelkay taaniga la sheegaa lama jaan qaadi karo siyaasadii 2027kii siyaad barre ku shaqeynayay mid ka 180kii liidatay ku shaqeynaya waxa dalka ka dhacayna Muuse Biixi Cabdi ayaa ka masuula waayahay 8 bilood baa ciidanka barta lagu hayay oo leeyahay dhinacna uu dhaqaaqina waa fashil waa edeb darro waa siyaasad xumada ninka odayga ah ee meesha fadhiya waayahay ma aha macnuhu inaan maanta canaan la imi war caneenta qofku haduu leeyahay way loo sheegaa leeyahay ka jawaab waxa waxani ku dhaceen la wadanka hadda lagu doortay dad baa leh garxajis baa sidano isgaarsiin gooyayo garxajis baayo war garxajis ciidanka hoggaanka ma ahayn jananka militariga ma ahayn arrimihii gudaha ma ahayn madaxtooyada ma ahayn ciidanka halkaa jooga jananka ugu sarreeya mu ahayn bal sababta aad garxajis wax noogu saarsaaraysee nooga warramaysa qiyaaligan garxajis waa niman mucaarad oo waan wogna oo mucaarad iyo kuwa ruubtiyo nooc walba weyley waxay doonayaan fashilka ninkan dul yeelle inay indhahayagii dhinac kale u jeediyaan oo yidhaahdaan hebel baa hebel baa ina dhabarkay naga jabiyo khanaayid war wallahi baa ninka dhigistay oo caruurta baraa bulshada joogta ee weli beenta kugu akhriyaya dadka ordo oo ugu sheekeeya waxa adeer fashilka dhacay nin buu dul yeelay ilaahayna dhakadiisa saaray kotoka sanee soo socdana waa la iska wareysan doonaa waana fashil cid gaara dul yeelay isagaana dalka loo doortay haddii hoggaantiyo nooc kasta hadduu xaabo urursaday hadduu rag fiican urursaday bay isagaa loo doortay ay dul taalla waxaan idiin sheegayaa waxaa la ilaahaa odaygii dhaka dheereyna kaahina caanyada ahaa ee adeerka ahaa iyo kuwa la socday caynaba tegey waxay ku yidhaaheen rag keena war dadka reer caynaba halkan iga daawanaya waxaan u sheegayaa adeernimadiinni halkaasay dayac ugu dhammaadeen dayac ayay halkaa ugu dhammaadeen hore ee bal ii soo sheega kuwa kale laydinka rabo iyo halka loo wado waayahay reer caynaba waxaan leeyahay adeer dadka idin yimi runta u sheega nimankaa isdaba socda ee xoolaha ah adeer runta u sheega oo waxa taan intaasoo inan baa naga maqan oo laascaanood oo reerkii lahaa u tashaday ku maqane bal nooga warrama kuwii hore halkay mareen oo waxa kaloo weydiiseen war bal halka kuwa kale aanu iminka u wadnaa waa halkii waxa la idinku leeyahay dhulbahanta idin soo weerarsan daarood baa idin soo weerarsan idinku soo socda waradeer waa kuwa TV-yada ka wada hadlaya waa kuwa hee TV-yada ka hadlaya dhammaan daaroode orda oo dhegaysto oo dee hadla oo wax isweydiiya idinku ma idinkaa weerarsanaa mise ciidan ninkani wataa weerarsanaa waaya haddaba waxaan leeyahay iminka waxa la idin leeyahay ciidan kale soo ururiyo oo walba hubbaanu siinana qoryaanu samaxaa horiya hore la idinku siin waayay qoryaa qoryaha maxaa hore laydinku siin waa naca allaah hooyadood ku yaalla kuwa idin yimi ee iska soo eriyo xabad fitada ka soo geliya war waxaan idiin sheegayaa dadka caynaba iyo